waxaawacay waalkii siyaab bare maalinta codka doonaysaan un inaa baldhiga aragtaan. Dhawaaqani waa codka bulshada ku dhaqan degmada Baldhig oo si qoto dheer uga hadlay xaaladda nololeed ee ka jirta degmadaasi. Waxay bulshada Baldhig oo isugu soo baxay fagaare ku yaala bartamaha degmadu ka garnaqsadeen sida loo haleeyay waxtarka iyo waxqabadkii degmadaasi u baahnayd ee ku wajahnaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo baahiyaha aasaaska waa nolosha sida waxbarashada, caafimaadka, booliiska iyo biyaha oo ay sheegeen duruufo iyo daryeel la'aan badan oo ku habsatay. Cuqaasha, odayaasha, haweenka, haldoorka, dhallinyarada iyo dadka hibooyin kale oo hadalka u kala dambeeyey waxay si isku mid a cabasho uga muujiyeen xukuumadda sare ee Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco iyo xildhibaanada golayaasha kala duwan ee laga doortay degmadaasi Baldhig. Baldhig waxay raadinaysaa xukuumaddii ilaa madaxweyne ilaa xildhibaan ilaa maayir tay dooratay mudaniyo marwaba ee addimadu barareen ee ay bacadka u tubnaayeen ee waqtigoodii ay qaaliga ahaa ku lumiyeen tiibay weyday Baldhig. Maxaa wacay waalkii siyaab bare maalinta codka doonaysaan un inaa Baldhig aragtaan. Maalinta baahidu taallo ee abaartu taallo ee caydhu taallo ee caafimaad darradu taallo ee biyola'aantu taallo, maxaa Baldhigu waayay xukuumadda Somaliland? Dowladdu indhaha ha furto, ha eegto dadkeeda. Degmadan Baldhig oo ka cabanaysa in dowladdeedii ay doorteen ee halkan ay ku sugayeen ee ay caafimaadka ka sugayeen hagaajintiisa ee tacliinta ka sugayeen ayay ka cabanayaan. Waxay kale ka cabanayaan ilaa xildhibaankii baarlamaanka, ilaa xildhibaankii golaha deegaanka, ilaa barasaabkii, ilaa iyo maayarkii Burco, oo intaba ay kaga cabanayaan kuwii ay doorteenna ayna wax allaale waxay hoos ugu soo eegeen degmada jirin iyo waxay u soo qabteen iyo waxay ka og yihiin baahidooda. Tan iyo xukuumaddii ugu horreysay Soomaaliland iyo ilaa iyo maanta xukuumad kastaa waxay ballan qaadaa inay horumarka ay wax uga kordhin doonto degmada Baldhig, laakiin degmadu mid walba way ka qaddaa. Waxay isweydiinle degmada miyaa la ilaawo, degmada ma Soomaaliland baanay ahayn, degmada ma dad jilicsan baa ku noolay? Waa arrin isweydiin iyo su-aal leh. Degmada arrimahaasi ka cabanaysa maayirka iyo golihiisa deegaankuba waxay ka qadiyeen horumarkii degmadan Baldhig. Waxay u qabteen iska daayo hal suuli kamay hirgelin ilaa 2012-kii iyagoo 8 sannadood xildhibaano iyo golo deegaan u ah degmadan hal suuli kamay hirgelin. Waxaanu ka cabanaynaa marka hore gobolka Togdheer, waxaanu ka cabanaynaa maayarka maxay ahay toy la yidhaahdo Ina Muraad iyo Badhasaabka iyo inamadii aanu siinay fartayada ee aanu u halgannay ee aanu habeen iyo maalin u soo jeednay. Annagu waxaanu ahayn ururada haweenka, ilaa 500 oo ururo haweena ayaanu ku joognaa magaalada, inta kale ee aan ururka ka tirsanayna ka qorayn mooyaane. Ti doorashadii ugu dambeysay ee madaxweynaha sidaanu u soo jeedno ayaa waxaa noo baryi jiray waaga, annaga oo aan seexan oo aan nasan kulmiye, waxaanu leenahay ilaa maanta iyo maalintii la sameeyey halgan baan ku jiray in maxay ahaytoy dad maxay ahaytay naafaca iyo dad curyaamiina iyo dad waalan iyo dad agoomaa iyo dad jajaban iyo dad hantiba waayey oo wax allaale iyo waxay haystaan aanay jirini ba inay ka buuxaan. Waxaan kale oo sheegayaa 8,000 oo cod ayaa nalaga qaaday doorkii ugu dambeeyey, maantana 5,000 oo dhallinyaro ahi waa noo qaan gaadhay. Doorasho dambe waxay ila tahay inaan loogu soo talagalayn intan. Soomaaliland halka ay nagu ogtahay makilirka wayna dayrisay, makilirka ay nagu dartay Soomaaliya ay nagu dartay halka ay nagu dartay dawladda Soomaaliland. Codka waa naloo soo doontaa, waanu bixinaa si hagar lahaana oo bilaadanimaa ayaanu ku bixinaa. Nin walba waa soo saaraa, nina noonguma khasaaro. Waxaanu ahayn degmooyinkii halganka Soomaaliland ugu faca weynaa ama ugu adkaysiga badnaa ama ugu dhibta badnaa ama ugu burburka badnaa. Haddana tan iyo maanta iyo maalintii Soomaaliland aasaasatay wax kaabayaala oo aanu ka haynaa way yaryihiin. Talabaad, labadii xukuumadood ee isku xigay imika ee maxay ahayto kulmiye
تی آره وحی نگو مأوایلی چرتی دل کلان دل کلان دی سیاره تدمای دی دیسی دوتا تی دم به کاما هاینو بیا کاما هاینو آو ود کاما هاینو آو حبارش کاما هاینو آو دختر کاما هاینو سومالی الله لی حیل بگتی حتش قدی می حلولش توی و می سواری رگان حیل سری نه وح حال فداقی گیا میشه حادله حالا اوسی دلوه لال حسلی نیا یکی حیل چری حیصد یا گلیی حجر نیجی اکر نه لیج حافظ و تعالا حسب حمل بین نیا حسب ورنو قاطع حسب بین حكم قرن كادرون يا إحماها بيرا يا حكم الله وين ويا يا الحقيقة صدق وحويا وحي كنت الله كونفرت الصومالي لان هل كلا جاب حط ذلك إثيوبيا وحويا وين عيد كف لان هسه قاعدين نم مرة حد بلا يسكت أو وحويا بابور تصعب كيف فلان مركب إنت ميل وحكد عال عينا با إلى يمشي له بور موان قال وحلا ميدا بس كان صور زين شيخه وحلا ميدا هل كان عودن لقور لقود دقح دير لقور شيء مركن لقب بالابو وحلم بدا وصومال لان اه ما شفتو الحوين انا وحن لان ودن كان مقالا ودن كان بدا مقالا كان بدا ودن كا اه حكمتو وحن وي ميلي اه وحن كويني مركن عود كدوري شيء ما دحويني وحن لان دسم وضد كاقي مقالا ومقالا دي مجالد اللي يري واحد دولتي سيلان يو حلايدين سمين يا ريك أي أصادر تي رجع توك تا عناي تبيح عبد وحنو كعد سرينا إنه الله حساب تو مكوي لعقت كوكا تي ريك ماشي أو منا يا رات كلا قد إنتو إنه الله حساب تمو أيان موسى كعد سمينا إنه كوكا سارونا هو إنه برلمان كأدارنا يا جلها برلمان كفديا وحنو دقمة إنه كوكا سارودي كوا قلها الدجاج كفردي يا نبلدي كسو صارني نولي با وحويان ندم بعد دجمد يا ذا أنا نجو كتشن أو نجاجي مادة سومالي لانو دورش دون يا ماركي كرنو درد دو كرت يا شعب كو صاري صاري هل كي عن سناني وانا اكسها كي نولي با انتو سيلو سهلا دو قماي degmada Beledhiga ayaa ka mid ah degmooyinka ugu faca iyo taariikhda weyn ee gobolka Togdheer taasoo lagu xusuusto xilliyo kala duwan oo ku suntan taariikhda Soomaaliland Maxamed Matan Gabalax Aerial TV degmada Beledhiga